walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanka xanaanbuur ee gobolka galgaduud ee maamulkaasi galmudug ayaa shir weyn dib u heshiisiin ah loogu furay magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. waxaa shirka ka qaybgalay odayaasha labada dhinac ee beelaha, halkaas dirirta ku dhex martay xubno ka socda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka galmudug. shirka ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha baarlamaanka galmudug, waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeeday qaar ka mid ah hoggaanada dhaqanka ee labada dhinac oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay dhaqan geliyaan heshiiskani. guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa beelaha dirirtu dhex martay ugu baaqay in ay heshiiska uu noqdo mid laga gaaro is-afaham, markanla aysan ka dhicin wax isku dhac ah deegaanka xanaanbuur ee gobolka galgaduud. dowlad goboleedka galmudug sida ay noo taabatay arrintan iyo inta dib u dhac ahay nagu samaysay muddadii halkan oo ka socday dagaalkii iyo waqtiga aan gelinay ama ay naga qaaday, waxaan u malaynayaa wax nooga dhib badan ama nooga xanuun badan ama nooga dib u dhac badan inuusan jirin. sababtu waxaad og tihiin xilliga uu ku soo aaday dagaalkaas iyo marxaladda ay maraysay galmudug iyo maamulkeedaba iyo hawsha u tiilay ee culayskii saarnay oo dadka galmudug oo dhan oo u baahnay dib u xurayn, dib u heshiisiin, maamulkii inay dhisaan oo yagleelaan oy dib u habeeyaan. inta laga soo maray iyo culayska aad og tihiin muddadii dheeraad loo fadhiyey markii la dhaqaajin lahay, culayska uu nagu ahay dagaalkaasi aada u dareemi kartaan. culayskii kale oo galmudug kor saarnay oo ahay dib u heshiisiintii federaalka iyo doorashadii iyo shirarkii halkan ka dhacay iyo culayska uu nagu haya dagaaladaas waad dareemi kartaan habeen iyo maalin inaan laga seexan una midaysnayn in arrintaas xal laga gaaro. waxaa aad u dareemi kartaan inta nooga baxday naf iyo maal oo maantay haddii sida kale loo xisaabiyo galmudug noo xurayn lahayd ama aan guulka gaari lahayn dowladnimada galmudug iyo xornimada galmudug iyo cadowga galmudug wax badan ka qaban lahayd. laakiin maantay oo aan meeshaan soo gaarnay waxaa Ilaahay mahadiisa oo u mahad celinaynaa in aan garannay ama aan isla fahamnay dhammaantayna dhibaatadaas inaan soo afjarno, soo albaabkeeda soo xirno, albaabo badan oo noo yaallo aan wax ka qabsanno. inta garatay, inta ka qayb qaadatay, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, waana u mahad celinaynaa. mar haddii la yidhi islaamnimo iyo caqli iyo diin midna kuma fiicna, meel lagu ammaanana lama arko dad walaalaa inay inta dagaalaan, isdilaan, kala guulaystaan, wada khasaaraan, meel ay ku fiican tahay lama arko. bal inay fiican tahay iska dhaaf. qur-aanka asoo na tusaaya ama allana tusaayo ayaa wuxuu noogu mitaaliyey man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiican, xataa intii ku dhimatay maaha, laakiin albaabkaas qofkii fura oo xiran wuxuu la mid yahay dadka alla abuuro dhan asoo alla la galay jaalanji iyo taxaddi la galay oo yidhi waa dhammaynaya dadkaas ama dadkaas dhammeeyey ayuu lamid noqonayaa qofkaasi. nabigaynuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay inta kaliya dagaal lagu geli karo inay tahay dagaal diin ama caqiide ku saabsan, laakiin mid kaloo la geli karo aanu jirin. ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, waxaad mooddaa sida aan diinta ugu jajabannahay, sida aysan qof nooga harayn markii aan gelayno masaajidka, laakiin haddana aayadahaas iyo axaadiistaas in mararka qaar ay naga adkaanayso caadifada ama waxa la yidhaahdo qabaliyada. Askariye Cusmaan Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Jawhar.